ugu horreyn waxaan qirayaa in dadka tirada yar ee ku hadhay tabacashada beeraha inay dhibaatooyin badan qabaan dhibaatooyinkaasoo intooda badan ay u geystaan khawaarijtu iyo dhibaatooyin ay ka dhaxleen dabcan burburkii dowladnimadii soomaaliya waa qofka soo saaraya ku dadaalaya inuu soo saaro wixii uu cuni lahaa oo aanu cid baryin waxa dadka magaalooyinka jooga haqooyin kale ayuni ahayeen kuwii doonaa iasoo saaraciidamada alabka sida gaaahaa uwa baraha kontrolada laga cawday jooga waxaan leeyahay dadkaas beerleyd soma a dadka ugu qiimaha badan hacabka somali maanta nool beerleyda hala qiimeeyo ganacsiga ay wadaan e aau dulqaadan karin mudo badan inuu taagnaado meel idikoo amniga iyo shuruudihiisa iyoaadiii xadudbai iaai amaanaiim waxaan dhegaystay cabasho berleyda soomaaliyeed gaar ahaan kuwa khudaartu ay ka cabaaaa dhibaatooyinka haysta baraha ontaroolada ee lagu sugayo ciidamada alaba sida ku sugaaan amniga shacabka somaaliyeed ugu horeyn waxaan qiraya in dadka tirada yar ee ku hadhay tabacashada beeainay dhibaatooyin badan abaan dhibaatooyinkaasoo intooda badan ay u geystaan khawaarijtu iyo dhibaatooyin ay ka dhaxleen dabcan burburkii dowladnimadii soomaaliya oo infrastructurekii beeraha ama loogu adeegay ama ay marayeen uu burbursan yahay beereleyda soomaaliyad ee sharafta badan waxaan u sheegayaa in guud ahaan dowladda soomaaliya gaar ahaana wasaaradda beeraha een anigu wasiirka ka ahay inay u taagantahay inay caawiso يني, inay wax la qabato nainay u samayso wax kasta oo dhiirigelin ku ah sidii wax soo saarkooda u fiicnaan lahaa sidii noloshoodu u fiicnaan lahayd sidii faaiidada ay ka helayaan e, ganacsiga beeraha waxyaalaha beeraha kasoo go-a iyo e beeraleyda e, sidaan uga shaqeyn lahayn mas-uuliyadaas baanuu taagana hadaanunahay wasaarada beeraha oo ann mas-uuliyadeedu tahay adaan si gaara uxuso haddaan si gaara u xuso cabada meela dhibaatada ay ka cawdeen bereleyda hadlaysay ee ku saabsan koontaroolrada meelaha la amniga lagu sugo caasimadda waxaanu diyaardii la nahay oo habeen iyo maalin ka fekraynaa inan inaanu idacaawino sidii wax soo saarkiinu uhagaagi lahaa sidii suuq geyntiinu ay u hagaagi lahayd ayaanu ka shaqaynan hadaan si gaara u xuso dhibaatada ay markaan ganacsatda hadlay ama ereyda hadlay ay ka cabaayeen e ontrolda mid waxaan dhahayaa berleyda soomaliyeed midna waaa dhaha ciidamada alaba sid ee baraha ontr joog mliwsugaya amniga shacabka soomaliyeed wuxuu ka digtoon yahay oo ka badbaadinashacabka mae dhagaraha kawarija

aan u dulqaadan karin mudo badan inuu taagnaado meel idinkoon amniga iyo shuruudihiisa iyo taxadirkiisa ku xadgudbaynin haddana waxaan idinka codsananaa wasaarad beeraa ahaan wasiirkii wasaaradda beeraha ahaan waxaan idinka codsanayaa inaad wax ay sidaan awgii oo aan wakti badan meel ooli karin dhiirigelintii dadkeenna wax soo saarayana ay waajibina ku tahay qof kastoo soomaalia inaada u dadejisaan adeega dowladda e ee barta cotorosha ka socota inaada u dadajisaan khudaarta gaar ahaan inaad xili hore oo subax a u yeeshaan xiliyo ay soo istaagto iyo meel gaarah ay soo istaagto kabacdina adeega iyo amniga sugistiisa aada u dedejisaan ka hormarisaan gaadiid kasta oo kala taagan saraakiisha ciidamada amniga sugaya